كوادن حد قدوبك دولة إثيوبيا غوبرنمة دا صوماليا غلاها وزيرة دا حكومة دا جمهورية فدرالية صوماليا شركة سيانا عادقة حين ساكا أو لبادة بيشا جنوري لبادة كون يا لباتاني أفرتا وقبتاي اونا شركة دومينة يي رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية فدرالية صوماليا مدنى حمزة عبد البرة وحي سو سارين قرار كسابسن حد قدوبك دولة إثيوبيا ee gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya markii ay arkeen goluhu qodobka koowaad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee dhigaya in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah ayna gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xad gudbaan markii ay arkeen qodobka toddobaad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobolnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaas oo koobaya dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan bariga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawadooda sare iyo geeyi qaaradeedka dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo markii ay arkeen qodobka 13aad iyo 14aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 11aad faqradiisa 4aad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dowladda waxa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyey markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka 2aad faqradda 4aad ee axdiga qaramada midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 26-25 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku qasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax banaanida si looga faa'iidaysto markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadiida sugaya xurmada gobolnimada iyo midnimada geyiga dalalka afrika ee lagu xeeriyey axdiga ururka midowga afrika oo au iyo xeerka dhismaha midowga afrika au ee 2002 iyo midka urur goboleedka igad golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda kow dowladda federaalka ee soomaaliya waxay si adag u diideysaa islamarkaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka ethiopia ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka somaliland gobollada waqooyi ee soomaaliya taariikhdu markii ay ahayd shalay 1 January 2024 magaalada addis ababa sida uu qabo haddaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba somalilan waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya labo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madaxbanaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya saddex waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee soomaaliya mana lahan saldhig sharciyeed
أفر دولة فدرالك الصومالية وحا أي دولة إتوبيا وقد ديجيسا إسكو دايكاستا أو حد قدب كوا غوبان نمدا مدح بناني دا إيا من دمدا جمهورية فدرالك الصومالية وحنا دولة الصومالية حق أولا يدهاي إن أي كغة جوابتو طلابة قرحان أي قادي دولة إتوبيا ودكاستا أو شرية شان دولة فدرالك الصومالية waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka 6aad dawladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awooda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobnimada شافكا إيا من نمدا لولاد إيا ميدا بلشو إيا دال كيدا تودبو دولاد الصومالي واحي كاد دالبان إيساة غلاها أمانكا إيا قرامادا ميدوباي أوروكا ميدوغا أفريكا أوروكا إسكاشيغا إسلامكا أوروكا جامعاد عربتا أوروكا إيغاد إيا ساحي بادا كلا إيا دانيا إيو إيا دانيا حسلونيدا غوبالكا إيا عالمكا با iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin gudanayna waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah sideed dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrika ba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xad gudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya qodobka 9aad iyadoo hadaba arintan laga jawaabayo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeereysaa سفير كذا دلك إتوبيا وقدم بينتي حكومة دا جمهورية دا فدرالك الصومالي وحي سو ساريسا أمر هذا مناسب ككوة إلى الانتا قراني مادا يدا إياكو هرتقة حد قدوب يدا كدنكا ما نهي أداها الدولة دا إيو قودهان شعب كالصوماليادنا وحال لفريا إن أي او استاغان فلينتو دا وبالله التوفيق عادي يا دون محسنتين.